habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawaya caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin wadaad soomaaliyeed iyo ugu yaraan 15 qof oo xertiisa ayay al-shabaab ku dileen xarun ku taala magaalada gaalkacyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa iyo weliba falanqayn qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah shaqadii ayaa lagu badiyey lacag lama siiyo waxayna ku nool yihiin gobo wasakha BBC-da ayaa baaritaan qarsoodi ku samaysay nolosha shaqaalaha Thailand ee ku sugan Israa'iil dayaxgacmeedka inside ee hay-adda NASA ayaa ku degi doona goor saacado iminka ka dhiman meeraha Mars markii ugu horreysayna kooxda Chelsea ayaa laga badiyey xilli ciyaareedka sanadkan ee horyaalka Ingiriiska qodobkaasi iyo kuwa kale waxaad ku daawan doontaan faaqdaada ciyaaraha ee caawa kala soco BBC News Somali telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka habeen wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada gaalkacyo ugu yaraan 15 qof oo ku jiray wadaad lagu magacaabo cabdiwali cilmi yare ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xarun uu ku lahaa magaalada gaalkacyo dadka kale ee dhintay waxaa ka mid ah xaaskiisa iyo laba caruur ah oo uu dhalay weerarkuna waxa uu ka dhacay xarunta uu gacanta ku hayay wadaadkaasi ee magaalada waxaana uu ku bilowday qarax la sheegay in ismiidaamin uu ahaa waxaana xigay dabla hubaysan oo gudaha u galay xarunta oo ay ku dileen qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku jiray ciidamada ammaanka ayaana u gurmaday markii al-shabaab ay halkaasi ay sheegteen in weerarka mas-uuliyadda ay ka dambeeyeen sababta ay ku sheegateen al-shabaab waxa ay ku tilmaameen in ay u beegsadeen wadaadka inuu wax ka sheegay oo waaflagaadeeyay Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee balse waraysi uu BBC-da siiyey bishii September sanadkii hore wadaadku waxa uu ku beeniyey eedeymahaasi Cabdicasiis Cabdullaahi oo ah taliyaha ciidamada danab ee gaalkacyo ayaa sidan warbaahinta u sheegay waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday wuxuu bilowday saakay waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahay markay ahayd saacadda 12:00 subaxnimo 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa 4 in ka badanna inay jirto waa macquul laakiin weli meelihii dagaalku aan kula galnay maanu ka raadinaynaa hadaba waxaa istuudiyaha ugula sugan maxamuud sheekh axmed dalmar oo ka faalooda arrimaha carabta iyo islaamka waad mahadsan tahay sheekh dalmar marka ugu horreysa maxaan ku micnayn karnaa weerarkan maadaama sida la sheegayo ay ku haysteen al-shabaab inuu nebiga in aflagaadeeyey laakiin asagu uu beeniyey waxa weeye arrinta rabid horta waa arrin isku gedfan oo murugsan laakiin arrima loo baahan yahay in la cadeeyo ayaa jira mamnuuc xaaraan maqdaca weeye Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh in la aflagaadeeyo ama yacni wax xumaan dhinacnaba ka daaran lasoo agdhigo waa taasi waa mamnuuc qofkii geystaana axkaam baa ka taalla waxaa si jirta de hubsasha loo baahan yahay maxay tahay marka axkaamtaasi xitaa haddiiba ay dhacday axkaamtaasi waxa weeye qofkaasi waa yacni la weydiinayaa maxaa kuu geeyey fursad baa la siinayaa haddii xitaa ama yacni aqoon darro u geysay ama yacni si kaleba ay uga istitaaba inuu ka toobad keeno hadduu ku adkaysto markaa waxa weeye markaa waa dil weeyaan qofka ma garanaysaa ogaan iyo ulakac iyo dhayalsi iyo cayaa yar ugu xadgudba sharafka khayru khalqillaahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tan laakiin imika go'aankaas laakiin waxa xukminaya oo gaaraya xaakim xaakim buu xaduu jeedaa ma yaa qaadi qaadi ha waxa weeye wala keenaya shariicada islaamka iyo yaani nidaamka qadaa ama garsoorka islaamku chuchub ma aha wala hubinaya markii hore waxa horta ma jiri mise ma adoran ma qabtaa mise ma qabtid maxaa kuu geeyey ma ka noqonaysaa mise ka noqon maysid yaani hadduu xitaa qofkii wixii isagu markaa diido oo beeniyorada maan odhan markhaatiyo ka maqlayay waa in la helaa hadday ku caddeeyaan waxa weeye ra'yiga weliba ku taagan tahay
wadigaas marka hadda ma ka jira Soomaaliya markaan eegno meeshan waxa ka dhaca qof kaliya ma aheyn 12 qof baa la dilay oo caruur xitaa ku jiraan waxa weeye hubsashada aan sheegay waa taa marka hore geef haddu ba dhacay qof baa sameeyay qofkaas geefka in lala eegto wey dad yani waxan ba geysata ama maati ah ama caruur ah ama wayeela ama sidee doonaba hadana aan waxba shaqada ku lahayn arintaas in ay u go'aan waxa weeyaan waa geef wa haran weeyaan in la hubsado weeye waan garta shaqadan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo khilaafka u dhaxaya in dariiqooyinka islaamiga ee kala duwan ee Soomaaliya ka jira arintan ma loo aanayn karaa inay sal ku leedahay wallahi in de adbowad ka warqabta qoladan yani sheegatay in arintan fuliyeen shabaab iyo inta kale isku afkaar yihiin oo ama alqaadaha ahaadeen ama nimankan kale imika bariga dhexe iyo meel kale oo ololaya Daacish radaha ahaadeen waxa weeye cid walba ay way ka soo horjeedaan tabaan way jiraan oo day yani khilaaf ikhtilafaat kala duwanaan shuu jiraa oo madaahibta ahlus sunnaha afarta ah ayaa wax isku khilaafsan laakiin qoladan iyagu cid walba way ka soo horjeedaan waxa sabaysha u baahan in marka horeba la hubiyo qof ibn aadana marka had lagu fulinayo yaa fulin kara yaa ula magaranaysa waxa ku dhadaayay awood iyo igmasho aan iyo ninka midtalan de wixii aan muharramaadka ku had gudbaa wixii ku dhacday yani isaga is soo jiidi marka dhinac kale laga eegay adiga dad maasantahay maxamuud sheekh axmed dalmar ee barbarkana hadii aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa iyo caalamka imaaraadka carabta ayaa cafis madaxweyne u fidiyay aqoonyahan british oo xabsi daa'im loogu xukumay inuu basaas ahaa waxa la shaaciyay kadib markii shir jiraa'id laga daaray muqaal muujinaya Matthew Hedges oo qiranaya dambigaasi waa la sii daayay hadaba xogayaha arrimaha dibadda Jeremy Hunt ayaana sheegay in uu ku faraxsan yahay in arrintani si degdeg ah xal loogu gaaray isbitaalka Neil Cilmi-baare oo Shiinaha oo sheegay inuu abuuray cunugii ugu horeeyay adduunka ee wax laga bedelay hidde-sidihiisa ayaa beeniyay inay gacan ku siiyeen dhakhtarkaasi Hui Jiankou ayaa waxa uu sheegtay inuu wax ka bedelay DNA-da laba gabdhood oo mataanaha si ay isaga difaacaan fayraska HIV Booliska Turkiga ayaa baaray filo ku taala gobolka Waqooyi Bari ee Yalova halkaasi oo la sheegay inay qayb ka tahay baarista wariyihii la dilay ee Saxuuliga Jamaal Qashooji wariyahaasi ayaa 2 bishii Oktoobar lagu dilay qunsuliyadda Saxuuliga ee Istanbul laakiin meydkiisa lama helin booliska Turkiga waxa uu sidoo kale baaray dhismaha iyo waliba guriga uu deganaa qunsulka Baaritaan cusub oo BBC-du ay sameysay ayaa lagu ogaaday inay jiraan dhibaatooyin baahsan oo lagu hayo shaqaalaha Thailand ee ku nool Israa'il 25,000 oo shaqaale oo Thai ah ayaa u shaqeeya beerleyda Israa'il qaar badan oo kamid ah waxay ku jiraan xaalado shaqo oo aad u adag qaar ayaa ku xayiran halkaas iyaga oo aan lacag haysan ilaa intii mashruucu uu socdayna waxa jiray 19 qof oo la dilay oo aan la ogeyn sababta wariyaha BBC-da ee Thailand Isaria Praitong ayaa ka warramaysa gidaaradani way madoobaadeen dooli ayaana ku dhex jira Somkiet wuxuu ka mid yahay 25,000 ee shaqaalaha beeraleyda ee yimid Israa'il si ay noloshooda u horumariyaan laakiin waxa ay sheegayaan in guryahoodu aysan xataa ku habooneen xayawaanada ninka uu u shaqeeyo ayaa diiday inuu nala hadlo Shaqaalaha ayaa ii sheegay in heerkulka uu gaaro 40 digrii mararka qaar oo ay ka baqaan in dhismuhu uu ku soo dumo. Beertan ku taala koonfurta Israa'il, shaqaaluhu waxa ay seexdaan hoy ka samaysan baakado. Dhibaatadaana haysataa maanta waa in mushahar aana la siin 2 bilood mana u eka in la siin doono dhibaato ayaa annaga iyo reerahayagabana haysata mana aha markii ugu horeysay ee ay tani dhacdo shaqaalahan waxay ugu dambeyn heleen qayb ka mid ah mushaharkooda laakiin maadaama uu maamulahoodu diiday inuu nala hadlo waxaan muuqaaladeena u geynay ururka beeraleyda Israa'il haddii ay kuwani yihiin xaaladaha ay ka cabanayaan ugu horreyn sharciga ayay ka soo horjeedaan mana jirto cid taageeraysa xaaladaha caynkan oo kale
وزارت شقالها إسرائيل يا شكتين أرن كان يوحك قبانيان أو أي بارتان نسمينيان ضدنا لجناح دونو لكن لعجها مشاركة وكلية كما إكعب شوينكا بنكي منكا كن سايباب مرمر لقنيو أيان دريما علاشنا وي قسنتا سنتا أيانا إيدا دميسو ترمان ثوا سبراي يا نيا من ترمان اسرائيل waxay kamid tahay goobaha sunta xayawaanada aadka looga isticmaalo dhar ay isku difaacaan inay xirtaan ayaan laga marmaan ah shaqalaha laakiin kuwa badan ayaan haysan waxayna shaqalahan u dhashay Thailand ay dareemayaan in noloshoodu aysan cid daneynaynin ويشا دندقاو ووسيح ذي هبين هبين نذا كميد آه لكن ديب أما أوسن سوكعين عدين ما أوغا سوابتا وغيريو ذي لو هين سوبان لوا ماركان أركي نينكي يميد كيس ريحون أيا إلا أهيد نولشي سوطن قويس كيس سبولك آه أيو أشقيني كليا إنو نبض دريمو أيان دونا ويشا وحو كميدي هاي بقل إيا تضواتني لبضا شقالة إرير تايلان إكودين تا إسرائيل تانيا لبضا كون إيا لبي تمانكي لمانا أوغا سوبتاي أوغيريو دين قار كميد أشقالة هاسي وحد جرهاب أما سيابة لولا دقم شقالة ها أو أه إن لو أركو إن أيسان وحبا أهين بدل كي لو أرك لها إن أيهين دد هل كان أييم الشقو بل ستا بدل كي دوحا لو أركا إن أي بيهين شقالها تايلان أي لف دبروه بيرها إسرائيل لكن جوجي تانكو ذا هلكن وامد هلساه ولو حدا وانا سامر مش كعاوي عالمك وحنا هيك فرحان محمد معالي بلانا حسوسيو قضى بدا وراركا وقوا وين wada Soomaaliyeed iyo ugu yaraan 15 kamid ah xirtiisi ayaa al-shabaab ay ku dileen markii ay weerar ku qaadeen xarun uu ku lahaa magaalada Galkacyo shaqadii ayaa lagu badiyay lacag lama siiyo waxayna ku nool yihiin goobo wasakha BBC da ayaa baaritaan qarsoodi ku sameysay nolosha shaqaalaha Thailand ee ku sugan Israa'il shirkii ugu horeeyay ee looga hadlayo dhaqaalaha biyaha iyo deegaanka ayaa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo maanta halkaas ka furmay. Wufudka badan ilaa 4,000 oo qof ayaa ku kulmaya si ay uga wada hadlaan sida ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo kheyraadka badaha, wabiyada iyo waliba harooyinka. Dadku nool tuulada Qazi ee ku taala xeebta badweynta India ee waddanka Kenya ayaa iyagu la yimid hindisa ay uga faa'iideyn karaan oo markaasi ay uga faa'iideysanayaan irta ka baxda halkaasi iyagoo oo aanan jarin xaalufina sida uu ku waramay Maxamed Xaraare halkani waa keymaha cagaaran ee gacanka Qazi Yusuf iyo holwadeena kale ayaa cabiraya geedaha dareega ah ee mangrove-ka waxay kormeerayaan kaintan si ay uga ilaaliyaan nabaad guur waxay isugu yeeraan Mikoko Bamoja waa dadaal iyo hanaan cusub oo bulshada halkan ku dhaqan lagu howlgelinayo si ay u ilaaliyaan dhirta oo aasaasi u ah nadiifinta deegaanka iyo ka hortagga wasaqda hawada waxa ay soo taraya walaaca isbeddelka cimilada sidaa darteed haddii aanu beerno geedo badan markaa waxaanu awood u yeelan doonaa in aanu yareyno xaddiga carbon dioxide-ka hawada ku milma maadaama dhirtu ay awood u leedahay in ay nuugto carbon dioxide-kaasi sidaa darteed dhirtani waxay noo saamaxaysaa inaan kula tacaalno carbon dioxide-ka innagoo weliba dhaqaale ka helayna sannada badan keymahan waxaa khalkhal geliyay tallaabooyin taban oo ay qaadayeen dadka deegaanka iyadoo ay dadku dhirtan u isticmaalayeen inay dhuxul ka shitaan hannaankan cusub ayaa iminka dib u habeynaya qayb weyn oo ka mid ah keymaha gacanka Qazi qorshahan ayaa laga tixraacayaa mashruuc ay saynisyahanno si tijaabo ah u bilaabeen sannad ka hor mashruucan dib u noolaynta keymaha wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan ugu horrayn waa silsilad isku xiraysa dhulka iyo badda wuxuu sidoo kale noqonayaa hooy ay nolol iyo magangelyo ka heli karaan xayawaano kala duwan oo si sahlan ugu tarmi kara uguna barbaari kara labadarina taasoo ugu dambayntiina noqon karta ila dheeri ah oo gasiin iyo lacagba laga heli karo gacanka Qazi ayay kalluumaysatadu dib ugu soo noqdaan markii ay kalluun soo jallaabtaan Juma Saciid wuxuu halkan ka kalluumaysanayay muddo 10 sano ah wuxuu sheegayaa in mashruuca dib u noolaynta keymaha uu qayb ka qaatay kor u kaca ganacsiga halkan dadkeenu markii hore aqoon umay lahayn in dhirta oo la xaalufiyo uu kalluunka yaraynayo
sida daraadeed waxay jireen dhir badan si ay lacag ugu beddeshaan. Waxaase lagu baraarugay in dhirta iyo kalluunka gacankan ay isku xiran yihiin. Mashruucan markuu bilowday ayaan wax baranay, waxaana ogaanay in kalluunka uu sii kordhay sababtoo ah waxa ay heleen gabaad iyo meelo ay ku tarmaan. Mashruucan Mikoko Bajoma wuxuu $10,000 sanad kasta ka hela hindisaha caalamiga ah ee yaraynta wasaqda hawada. Lacagta ayaa dib loogu celiyaa mashaariicda deegaanka sida waxbarashada biyaha iyo dalxiiska. Saynisyahanada ayaa guud ahaan sheegaya in keymaha gaar ahaan geedaha mangroovka ay si xoog leh uga sii dabargo'ayaan xeebaha. Mashruucyada ilaalinta deegaanka sida kan oo kale waa saxansaxo iyo necaw raxmad leh oo mar kale deegaankan soo duldegtay. Balulka aynu ka tagno markana dhinaca iyo cirka qaban ee 6 bilood kadib markii lagu tagay dayaxa sare xawaare dheer ayaa waxa la sheegayaa in uu dayax gacmeedka hay'adda NASA ee yiraahdo Insight ugu dambeyn uu isku dayayo bal inuu ku duldegto meeraha la yiraahdo Mars halkaasi oo in badan oo horey ay isku dayeen inay ku guuldareysteen. Ugu dambeyntii dayax gacmeedka waxaa saaran qalab lagu sahmiyo isbeddelka dhinaca meerahaasi Mars. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa. Hay ugu yeeran 7 daqiiqo oo argagax ah heerkan ugu dambeeyay oo ugu safraya xidigta Mars ayuu dayax gacmeedkan u baahan yahay in uu tartiib u socdo ku dhawaad 20,000 oo kilometir saacadiiba si uu isaga oo badqaba u dago. Kani waa isaga oo dhan marka uu dago. Kuwani waa falaaraha cadceedda oo qurux badan oo dab siinaya dayax gacmeedka Insight. Dayaxa dushiisa ayuu wax wanaagsan ka sameynayaa. Waxaan jecelnahay inaan niraahno waxa uu dayaxa siinayaa hubinta 4 bilyan oo sano. Ka hor inta uusan bilaaban sayniskan aan la aqoon ayaa cadaadiska ah in uu tartiib u dego waxa uu soo jiidanayaa astaamo loo dirayo xarunta uu ka soo tagay dayax gacmeedkan. Waa nooc dayax gacmeeda oo laga fakaray. Waa inaan ku fariisanaa oo aan dhegaysanaa gariirka hawada. Waad garanaysaa, waxaan oo dhan waa qalabka halkaas la dhigay, balse hadda dhulka ayaan ku samaynaynaa. Hore ayaanna u kala furnay. Dayax gacmeedka gacantiisa robotka ah ayaa si taxaddar leh u dhigaya dhulka qalab lagu cabbiro nooc walba oo dhulgariir ah iyo dhulgariirka xidigta Mars. Dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee si qoto dheer u qoda dusha sare ee xidigta Mars waana dadaal lagu ogaanayo qaab dhismeedka meerahan. Marka aan degno, fariin ayaan dayax gacmeedka dib uga soo diraynaa oo dhahaysa waa bad qabaan, sidoo kalena si fiican ayaan u hubinay dayax gacmeedka. Haddaan dib ugu laabanno xarunta howlgalkan, cabiridan ayaa u suuragelinaysa saynisyahanada in ay rahakiyaan howlgalkan kana shaqeeyaan sida xidigta Mars, dhulka iyo bishaba sida ay u samaysmeen 4.4 bilyan sano ka hor. Halkanna kooxda NASA ee howlgalkan ayaa rajaynaya in looskan uu caawin doono. Waana qaab ay dib ugu laabanayaan dhaqankii guulaystay ee ay ku tageen bisha markii ay dhammaantood wada qaybsadeen looskan. Bal markana haddii aynu eegno qaybtii faaqidaadda cayaaraha caawa waxaa istuudiyaha ula sugan Maxamed Axmed Deysane. Cayaarihii horyaabka Ingiriiska haddaynu ku bilowno Maxamed. Cayaarihii hadda aan ku bilowno Brighton iyo Leicester waxay ku kala tageen 1-1. Everton waxay gurigeeda uga adkaatay Cardiff 1-0. Fulham oo Ranieri u yimid 3-2 ayuu wuxuu uga adkaaday Bournemouth. Man Unitedna waxaa barbardhac ku celiyay Crystal Palace. Watford iyo Liverpool 3-2 ayay ku dhamaatay oo Liverpool ayaa 3 ku adkaatay. West Ham gurigooda 4 ayaa looga adkaaday. Tottenham iyo Chelsea 3-1 ayay ku dhamaatay. Liverpool haddii eegto horyaalka mar walba iyada iyo Man City ma isleedahay way ka hormaraysaa mise way daba haysaa wali? Lugta ku haysaa laakiin way adagtaasi uu kormarto sababtoo ah City suxuuliye ku socotaa, Liverpoolna sida Liverpoolshii hore oo sanad ka hore goolal badan 6-5 kooxaha ka dhalinaysay ma aha. Laakiin weli Salah iyo Mane iyo Firmino way joogaan, goolay dhaliyaan, laakiin xooliga ay ku socdeen ma aha. Laakiin ilaa hadda waxaa u maleysaa inay weli guulo ay gaarayaan, ayagu xataa fiicneen ay guul gaarayaan. Marka weli lugta ayuu waan dhici kartaa inay ka hormarto, laakiin hadda waxay la ciyaari doonaan Everton ayay la ciyaari doonaan. Haddaan ku hormarno ciyaartii dhex martay Man City West Ham, iyadoo weliba gurigeeda lagu cayaaray in 4 gool iyo Ever looga badiyo, wax la yaab leeyahay soo ma? Horta farxan waa ognaa 4 gool in looga dhaliyo, laakiin waxaa jira waxay tahay City koox walba ka hortimaado
أفر يصدح يشن يكدرسا كوح سيتي هاد هور استاي كرتنا مجرد تاسنا وستام كم أذاي كرنا سوتو سيتي سدي كسعة أي أجناء حولي كسعة إن كستو سجال مر يقول كتوجتي سيتي أي أفر كدرسا وستام لفتي هذا فرصة هيش الله كوي دلويس تاسنا وحكو عدين سا عيار توي ذا أفكار وجوكت إني كلا دوين ستيرلين ساني يو سيلفا يأجور عيارته في عنو أيه استنبلا أيه استا إن عيارتك على تشيلسي إن أيدنا وحلا لي هاي وحيسة الحيد إن كستوه لقى بدي يمرك يجوه رئيس هريالك لكن محاكي إن عيارته يجودي الدفاع كانتين هري لا صديقه وح وين أو بجروا كونتيس لأن أجناء وعيارته يجوه في عن عيارته الدفاع إلى عليه أفرت هرو استا لكن سيد أوي من جورجينيو وحا أمليسا إن هرو لو درجي تاسنا وحان أرقنا قول كيس الدحاد أو دلي سون هون مين إنو جورجيني كعرري أو كتغي أو كدب لويس أو كيمت أو لطلاف كدب نقولي أو لطيو قول استحادو آدو قرحان دلي حد دي ماشاس أو تاقنال هاي كونتي كلام أردلين كوباد صورتا قالنا ماها إن كوبادا لغالا أرد مركا وحا أمليسا إنو أسيقي كفجيج هرو درجي أو جورجيني أو كتغي ننك الدفاع إلالي marka taas ilaa dowal la suuista laakiin ma dhigi karno Chelsea way u dhamaatay inkastoo cagta cagta loo saaray ay ka awood badan tahay Tottenham ay ahad koox aad iyo aad u awood badan walaa awood sheegtaa leedahay walaa awood sheegtaa qasatan difaacood waan gartay ciyaarta kale xiisaha leh waxay Arsenal Arsenal runtii ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo dhigtay taasna waxa u maleysaa laftooda Ozil in la fadhiisii oo umre oo go'aan ku gaaray inay ahad kooxdan Bournemouth koox ku dhisho awood ku dhisho oo salna oo suurtagal u ahayn inuu ciyaartaas ka bixi karin ayuu fadhiisii kadibna waxay gaareen guushii ayay gaareen marka waxa laga yaaba ayagana Tottenham ayay ahad la ciyaari doona inuu saas u dhigaashay ayaa dhici karto laakiin wuxuu ugu talagalay ciyaaraha xoog ku dhisan Ozil inuu san dheeli karin saas daraadeed ayaa loo fadhiisii Ozilna waa la soconaa ciyaartu aad u fiican inuu yahay qasatan kubadaha meel fiican ka bixiyo ragga weerarka u dhiga kubada waan gartay ciyaaraha kale xiisaha lahaa todobaadkan Premier League magaalo ugu soo laabtay xiisaha weyn lahay waxay ahayd Man United oo gurigooda barbardhac ku gashay Crystal Palace taasna lama filayn Mourinho waxa u maleysa culayska saarna inuu ku sii kordhay taasna waxa u maleysa inay keenayso kubadaha dheer laakiin Mourinho wuxuu xalaleeyay mar walba culays ba saaran culayskan ku sii kordhay hadana saaso ay tahay waa u sii jooga kulli waxay ku fikirayaan Mourinho inuu wax bedeli doono laftigiisu waa la soconaa inuu dhaa December bisha December afraad ayaan gali doona markuu hadalka ku dhawaaqana Crystal Palace u timid barbardhac ku celisay rajadiisa aad iyo aad u liidata oo hadda waxa u maleysa inuu wakaalinta todobaad uu ku jiriyo oo meel hoose oo hoos u sii dhacay marka xaalad xun ayuu ku jiraa kulli waxa laga yaabaa inay raadinayaan macallinkii bedelaya laakiin Mourinho uma muuqdanin Man United dib u soo celin doona weerarkii lagu yaqaan aad iyo aad baan mahadsantahay maxamed axmed deesane oo ka faalloonay arrimaha ciyaaraha ee xusuusna wararka ugu dambeeyay ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa mar walba bogayaga bbc.com/somali daawadayaal barnaamijka hadii uu ku dhaafay BBC Somali YouTube ayaa sidoo kale ka daawan kartaa inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena caawa waad ku mahadsantiin daawashadina intaanu mar kale habeen dambe dib u kulmayno dhamaantiin waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo